كلنتي وعند وضيال على كان يوا شبل تي في برامج هو درادة شبل وحنا هي عبد العزيز الجول قط بدأ برامج كحلي كان عاد كود داون دون تان وحكم إذا وزير ده شقدا دلوقتي كبرجة يجلس كأفريقيا وكلهم كله مجال نيروبي محيك وده الله يعني سوماليا أو تركيا كعسونتين إن شدال كسوماليا كتير الله سهميه نعم كلنا رئيسها سوماليا مدن حسن علي خير يا سفير كدولة تركيا يكن قدر إما مروها شركة إنس أو شركة ديس أو دولة حرير سام مقدشي أفجوي يتليها بوريس كا هي كلهم كويش مقدشي ومحيك وده الله برامج كان يدكو قصو قد بين دونا دينا عاكلانا غاركام إذا داو عيدي برحي كان داعي ديك مدى أفقو أيا وحا لوقا دالكاسي تركيغا وحا كهاد لي غاركام إذا مسؤولين تو دولاد دا يولي با غاركام إذا مسؤولين دالكاسي تركيغا برامج كان يدكو قصو قد بين دونا دينا عاكلانا أقل مدوك أيا قد ديك دورشا دا مدحوينة كحيغين كا يوم المدحوينة ها مامل كاسي دورشا دا وحا أي دورتين قدومي قدومي كحيغين وعين سو قد بين دورنا هذا الذي هلك هلك شيء دي. سيدوك على إبراهيم يشكا وحاس قد داون دون تان تليها عيدا كابوليس كصوماليات سريقاس عبد حسن محمد حجار أي وحا وشيغا إن عيدا كابوليس كأي قانكو هيان إن أي هلين أمال نور عثمان وهيد قبر كمغنيت هو يديدا قطبا دا إي قطبا كلايا يا إبراهيم يشكا دي رد بشب إلا عد قد داون دون تان هديو إبراهيم يشكا نكور أفو حد بقود دالا عن كرتا براها برشدان كل إرنهاي سيدا فيسبوك ويوتيوب كشبيلة تي في aan ku bilaabay barnaamijka diirada shabeelle raysuuraha Soomaali mudane Hassan Ali Khayro safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar maamulaha shirkadda NS iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho kulan ku yeeshay lagu dardargelinayo sugidda amniga howlwadeenada ka shaqeeya mashruuca dhismaha wadada xariirsa Muqdisho iyo Afgooy oo ay dowladda Turkiga shaqaalaheedu ay dhisayaan haddaba kulanka markaa soo ilaaday warbaahinta waxaa la hadlay تليها عيدا كابوليس كالصوماليات سريقاس عبد حسن محمد حجار بسم الله الرحمن الرحيم وحا ساكا رئيس وزارة حفيز كيس سويا ري لما ان هي ذا امنقا ادلك جمهورية الفدرالية الصومالية وحان وكان لقو ذا هلا يي دردر قلينتا يو دريال يو هرمرينتا شغادة كسعوتا ودد أفكو يحمر سكوحرته ويقعان تكوه هيان يولد ده أنه لا هنا هي تركي غاه سيدي لورد ما يستري لها لونا أمان كودنا لوسو لها شغالها كشغين هي ودد أس وحاكالي وان روين هالك كشيغو إن عادو قومد الصوماليات وسوكار شدي ديدن هرجوغة in dalka dib u dhis lagu sameeyo horumar lagu sameeyo wadooyin loo sameeyo nolol dadka loo abuuro jidkii muxuu ahaa ay soo mari lahaayeen nolosha ee wadnaha u ahaa kuwa diidan waxaanu u sheegaynaa inaanu laga gacan sareynayo inayaan u suuroobaynin danaha ay leeyihiin in ciidamada amniga oo isugu jira booliska militariga nabad sugidda iyo ciidamada kale inay ka hortagayaan lana shaqeynayaan dardargelinta wadadaas arintaas ayaa aad looga hadlay loo filanqeeyay waxaan rabaa halka inaan mahad uga soo jeediyo una bogaadiyo shaqaalaha shirkadda geesiinta naftooda u haray ee u dhabar adeegay dhibaato kasta oo ka soo gaarta wadada inay wadaan inay muxuu ahaa inaan ugu mahad celiyo halka garab ciidamada amniguna garab ku taagan yihiin dhammaystirka wadadaas oo hadda gabagaba meel amareysa kaasina wuxuu ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ka hadlayay kulan ay maanta wada qaateen raysaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre safiirada wadamada Turkiga iyo Qatar jooga Soomaaliya iyo waliba taliyaha booliska waxa uu sheegay in ciidanka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa booliska ee sugi doonaan hadda wixii ka dambeeya ammaanka
wadadaasi wili waxa daawanaysaa barnaamijka dirada shabeelle qodobba kale ay noo soo socday ka mid yihiin qaar ka mid ah dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxii dhawaan ka dhacay agaarka degmada afgooye oo turkiga loo qaaday balse iminka haddii aan eegno soomaaliya oo turkiga ku casuuntay inuu shidaal ka baaro badda soomaaliya arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha dalkaasi turkiga rajab tayyib erdogan uu ka sheegay xilli uu kusoo laabanayay kulan looga hadlayay xiisadda ka jirta dalkaasi liibiya madaxweynaha dalkaasi turkiga rajab tayyib erdogan ayaa sheegay in soomaaliya ku casuuntay turkiga si ugu baari lahaa shidaal badda islamarkaana ankara ee qaadi doonto tallaabooyin looga jawaabayo codsiga soomaaliya waxaa jira dalab ka yimid soomaaliya waxay dhaheen saliid baa ku jirta baddayaga howlgalladaas aad ka qabanaysaan liibiya sidoo kale waxaad ku samayn kartaan dalkeenna tani aad bay muhiim noogu tahay ayuu erdogan yidhi kadib markii uu ka soo laabtay shirkii liibiya ee ka dhacay barliin madaxweyne erdogan ayaa sheegay inay jiri doonaan tallaabooyin ay qaadi doonaan si ay baaritaan shidaal raadin ah ugu sameeyaan badda soomaaliya turkiga ayaa saaxiib weyn la'a soomaaliya kadib abaartii soomaaliya ku dhufatay 2011kii iyadoo ankara ayay doonayso inay kordhiso saameynta ay ku leedahay geeska afrika si ay uga hortagto xulafada khaliijka ee sacuudiga iyo imaaraadka injineerada turkiga ayaa gacan ka geysanaya dhismaha wadooyinka soomaaliya saraakiisha turkiga ayaa tababaro askarta soomaaliya siinaya taas oo qayb ka ah dadaalada lagu dhisayo ciidamada dalka dabeeqadii bishii December koox injineero oo Turkiya ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay qarax ka dhacay bar control oo ku taala Muqdisho taas ay ku dhinteen ugu yaraan 9 qof geesa kale todobaadkan gaari waxyaabaha qarax laga soo bixiyay ayaa waxaa ku dhaawacmay ilaa 15 qof ay ku jiraan qandaraaslayaal Turki ah oo ku sugnaa degmada Afgooye guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku xigeenka ayaa waxa ay maanta doorteen gudoomiye gudoomiye ku xigeenka guddigaasi iyadoona goobjoog uu ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka ee dhawaan la doortay maamulkaasi galmudugga hadda waxaan la daawataan qaabka doorashada u dhacday iyo waliba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta guddiga oo halkaa ka hadlay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweynaha ku xigeenka ee kulankoodii ugu horeeyay maanta ay ku dooranayaan gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen kadibna ay ku bilaabayaan hawshii ajendaynu maanta waa doorashada gudoonka guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug waxaa soo xaadira saakay koorumkii guddiga oo u dhan kadib waxaan ansixinaynaa ajendaha guddoonkayna waxaan korjoogteynaynaa habka hawsha iyo doorashadu ay u dhacayaan maantay waxaan cod u qaadaynaa ajendaha inaan ansixino gacantaha loo taagaa adigoo mahadsan waa mahadsantihiin dejiya baarlamaanku ansixiyey doorashada madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka oo maanta halkan fadhiya doortana gudoonkoodii gudoomiyihii iyo ku-xigeenkii waxaa laydinku codsanaya waajibaadka horta laydin igmaday oo dastuuriga ah inaad gudataan sida gudoomiyuhu u sheegana jadwalka aada ku soo saartaan shaqadana laydinla fududeeyo wixii farsamo ah ama amni ah ama gaadiid ah ama wax kastoo aada u baahataan sababtu keenaysa waqtiga la joogo iyo waqtiga naga soo dhumay iyo maxaan ku yiraahdaa baahida loo qabo in ay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa aada muhiim u ah sidaa darteed waxaa laydinka codsanayaa inaad waqti badanna gelisaan dadaal badan samaysaan sida ugu firfircoon oo ugu farsamada badanna shaqadaas aada usoo qabataan waa mahadsan tihiin sidaad ogtihiin annagu waxaa nahay korjoogayaal guddigana ayagaa looga fadhiyaa hawshan inay si saxa oo saamiya u fuliyaan si gacantaaga ayaana loo doortay gudoonkaas waxaanan rajaynayaa inay noqoto mid miro dhalisa annaguna waxaan qiyaasaynaa inaan ugu baaqi doono cid walba oo danaynaysa inay madaxda ka mid noqoto oo madaxweynayaasha inaan fursad siin doono ay ku yimaadaan idinkana waxaa laydinka rabaa si deg dega oo qurux badan oo nadiifa inaad usoo saartaan jadwal la yaqaan sidaas ayaanan korjooga idinkugu noqon doonaa waxaan idin farayaa inaad kala dambaysaan
نظامك دورتان دتكنا تحق لسان وزيرة شقة دلالك باريغا أفريكا يجيسك أفريكا يا كولان أغفر مي مقالا نيروبي وحيانا أغاها الله يانا عريمان بدن أو مهيمة سومالي وحاقو قيب قلي وزيركا وزارة شقة شقة لها حكومة دا سوماليا وزيرة شقة باريغا يجيسك أفريكا يا مانتا وحاوشير أغفر مي مقالا نيروبي دالك كينيا يدونا شركة لغاها الله اسكو دوهردك سياسة دا سعودة لك شقة لها باريغا يجيسك أفريكا kulanka aan socon doona muddo laba maalin ah ayaa wasiirada gobolkaasiinaya fursad ay ugu wada hadlaan oo ay ku wadaagaan siyaasada socdaalka shaqo ee ka jira iyo wax ka qabashada caqabadaha horyaala wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya mudane Sadiiq Hirsi Warfaa oo furitaanka shirka qudbad ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay in ka hadlida arrimaha shaqada ay fursad u abuureyso bulshada gobolka haddii socdaalka shaqada si habsami leh loo maareeyo faa'iido weyn ayuu u yeelan karaa wadamada ay ka soo jeedaan iyo kuwa ay shaqada doonka taariikhda ayaana cadeyn doonta ayuu yiri qofna ma aha inuu naftiisa qatar u geliyo in uu helo nolol wanaagsan xukuumadda Soomaaliya dadaal ay ku bixinaysaa ay bulshada u heli lahaayeen fursado shaqo oo isbeddel dhaliya ayuu inta raaciyay wasiirka shirka ayaa waxa soo gaasimay hay'adda socdaalka qaramada midoobay ee IOM iyo wasaaradda shaqada iyo ilaalinta bulshada ee dalkaasi Kenya ee marti loo ahaa waagaakeen daawadayaal waxaan soo gaarnay qaybihi dhexe barnaamijkeena dirada shabeela sida wararkeena iyo barnaamijyada ku daawaneysiin qaar ka mid ah dhaawacyadii qarxii dhawaan ka dhacay degmada Afgooye gobolka Shabeelada Hoose ayaa maan loo qaaday dalkaasi Turkiga haddaba markii dhaawacaasi la qaaday ayaa waxaa ka hadlay isla markaana warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Aden Cade wasiirka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya inaan soo gutino dadkii dhaawacyada ka soo gaaray qaraxii 18ka January dadka ku waxyeeloobay qaraxaas 18ka jidka Afgooye Bar Ismaaciil waxay ahaayeen 22 saddex waa naga dhintay Allah u raxmado qaarna halkana lagu daweynayaa dadka la qaaday maanta waa 9 waa waxa isku jiro saddex turki oo injineero iyo lix Soomaali ah runtu waxaan rabaa in mahad gaar ah u jeediyo dawladda Turkiga oo noo soo gurmaday marka labaad saddex maalmood gudahooda kii 28ka December 2019 iyo maanta mashruucan runta uu socon doonaa duula yaraado dhacdaana waxna ugu dhimi doonta xiriirka labada dowladood anaga iyo walaalayna Turkiga wuu sii xoogsanayaa mar waana ka xunna waxyaabaas dhaceen waa maqaadir min Allah waa dadaalaynaa oo dadkaana garab taagan ilaahay waxa uu rajaynayaa dadkan la qaaday in meesha la soo buskooda ayagoo nabad inay wada ku soo noqdaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ma wadad wax istaaga ma jiro xoogaa wax farsama jiro laakiin shaqadu way soconaysaa insha Allah dhinaca kale isna halkaasi waxaa ka hadlay safiirka dowladda Turkiga oo fadhiya Soomaaliya waxa uuna sheegay in howlaha Turkiga uu ka wado Soomaaliya inaysan joojin doonaysa markaana waxa uu tilmaamay in qaraxan uu yahay mid qasaariisa marka loo eego qaraxii dhawaan ka dhacay case control Afgooye mid saameyntiisu yar tahay maadaama dadka intooda badan ay yihiin kuwa dhaawaca waxa uuna sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan dalkaasi Turkiga lagu qaaday lagu sii daaweyn doono isla markaana markay soo bogtadaan dalka dib loogu soo celin doono dhinaca kale waxa uu ka hadlay in shaqada ay ka wadeen aysan joogsan doonin isla markaana Soomaaliya ay sii caawin doonaan ara sonra tekrar ikinci uçağımızı buraya getirerek yaralıları nakletmek durumunda kaldık. Okay. Vakti yer kedip vahan markele kendi diyarat o kadar isadat dava. Biliyorsunuz yaklaşık iki hafta önce büyük patlama meydana gelmişti. O zaman da buradan hastaları nakletmek için yine böyle uçak getirmiştik. Sizlerle soğutan dövet lava isbu ukur vahan da ay garah veyn. Sizlerle kalev vahan kendi diyarat Tabii bu sefer tek tesellimiz bu patlamada hiç kimse ölmedi. Hiç kaybımız yok. Fokadi hore ama qarixi hore dacay laba isbuuc ka hor wuxuu uga duwan yahay qaraxan Ilaahay ma hadiis wax geeri ah ma jirto. 9 tane yaralımız var. Bunlardan 3'ü Türk, 6'sı Somalili Somali vatandaşı.
Onlar inşallah ilk tıbbi müdahale burada yapıldı. Daha ileri sağlık hizmetlerini almaları için Türkiye'ye gönderiyoruz. Waxaa jira 9 dhaawac oo 3 ka mid ah yihiin muwaadiniin Turkiya, 6 ka mid ahna yihiin Soomaali. Gargaarkii degdega waxaa lagu qabtay halkan si ay u helaan caafimaad horumarsan. Yaa maanta waxaan u qaadaynaa Turkiga. Birkaç gün hastalarımızı burada tuttuk çünkü stabil hale gelmeleri gerekiyordu. Daha para hamur kurdayı kedi Allah Allah ama alina sütne si ay davaydu marco are ay unlastan o ay avay uso garan her ay diyarat uso prekaran. Ta bunlar bizi üzüyor ama biz faaliyetlerimize Somali'de devam edeceğiz. Somali'nin her zaman yanında olmaya, Somalilerle birlikte durmaya devam edeceğiz. Tabii ve namurcina yan ama ve namurgelina yan. Dağdoyun kutu ana okala. Lakin havlayan vasit suğundu olan, havlayan Somali kavadu. Varnaba ve istajın donan. Bizim çok sağlam kardeşlik temellerimiz var. Bu temelleri bu tür şeyler sarsamaz. Vahan lenay walalnimo ku dhisan ama walaalnimo leh saldhig xooggan. Marka walaalnimadan si sahla ama si basiira luguma waxyeelayn karo. Bütün yaralarımıza geçmiş olsun diyoruz. Acil şifalar diliyoruz. Dhammaan dhaawacyada waxaan u rajaynaynaa caafimaad degdeg ah. Tashakkur idan. Aad u mahadsantihiin. Waagaakeen daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaan soo gaarnay iminka. Haddii aan eegno taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliska Soomaaliyeed ee gacanta ay ku hayaan oo ay heleen Amaal Nuur Cusmaan oo ahayd gabar ka maqneyd hooyadeed Amra Xalane. Haddii waxaan la daawataan hadalkii uu halkaa ka jeediyey. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed la socodsiino welwelkii ay ka qabeen hooyo Amran Xalane oo ayaan dhaweyd meediyaha aada uga soo muuqatay oo ay ka maqnayd gabadheedii. Aanaanakuna ballan qaadnay inaanu gabadhaas aanu raadinayno haddaanu nahay buliiska iyo ciidamada amniga oo aanu la tiiraysanahay hooyadeed dhibka ay la qabtaan la qabayno. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed gabadhaas in la helay gacan amniyana ay ku jirto. Inkastoo gabadha hooyadeed ay ku sheegtay gabar yar oo 14 jir ah oo ciidamada iyo wax lagu ay ku eedaysay waxyaabo noocaas ah, anaga waxaan naga go'naa gabadheenna inaanu helo oo dadaal dheeri ah booliisku sameeyey. Gabadhaas gabar 18 jir ah weeye, ciidamo ka haysta iyo cid aragtina ma jirto. Waxaa gacanta ku haysay hay-ad dar yeesha gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaqan celinta loo keeno dalkan. Gabadhan iyadoo 4 gabdhooda kale ahaayeen, 3 kale waa la helay. Waxay ka soo carareen oo xoogaa dhibaato ka geysteen centerkii lagu hayay oo wax lagu baraayay. Kadibna hay-addaas gacanta ku dhigtay, gacantaas iyagana ilaa haddana iyaga ahaaya. Marka waxaan rabaa inay ogaadaan ummadda Soomaaliyeed inaanu ballantii aanu qaadnay ee ahayd inaanu la danqanayno hooyada, aanu fulinayno. Ciidanku hawlgal badan buu sameeyey, sidaasaan ugu bashaareynaya ummadda Soomaaliyeed. Gabadha waxaa magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan. Gabadhaasoo magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan, hooyadeedna ku sheegtay 14 jir, hase yeeshee 18 jir ah, kana soo baxsatay xarumihii lagu hayay oo ay dhowr bilood ku jirtay. Iyadii 3 gabdhood oo kale, 3 kale waa la helay iyadaa maqneyd. Iyadana waxaa gacanta ku hayay hay-ad la yiraaho Center of Development, Women's Development, oo hay-ad Soomaalidu gacanta ku haysa. Gabadhiin halkaas ay ku sugan tahay, ummadda Soomaalina waxaan u sheegayaa gabadhiin la helay saanu ballan qaadnay aanu raadinaynay. Kaasina wuxuu ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ka hadlayay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo gacanta ku dhigay Amaal Nuur Cusmaan oo ahayd gabar ka maqneyd hooyadeed oo lagu magacaabo Amran Xalane.
qodobkaas ayaan ugu dambeeyay barnaamijka diiradda shabeelle. Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, waxaa dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka diiradda shabeelle. Thank you.